Soomaaliland wixii ay hub haysatay miya lagala wareegay oo waxa ay gacanta u galeen hubanta magaalada Lascaanood iyo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Imisa gaari oo gaashaaman ayay la wareegeen xulfada tani maxayse u soo bandhigi waayeen oo baraha bulshada loogu arki waayay. Baaris iyo dabagal dheeraad ah ayaan ku soo helay xaqiiqada rasmiga ah oo ku aadan sanadda military ee Soomaaliland laga qabsaday iyo tiradeeda. Dhinaca kale la siyaasiga dabadmeerka ah ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo wajigabixii ugu ballaarnaa kala kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay. إلى يلعب برعو قبصان لهايين شان يلاباتان كي بيشا سيديداد لاباتان لاباتان إيا صديح حدي آني جوجين عيدان او شاقين واها ميد اوود بادان او عيدان كي سومالي دان جبي سيدو غو كلان آه واحا او انتاسي كو داراي عبد الرساء خليف احميد إن اي مقالاد عيري قابو يميلا كالي كو كلا بيحي دونان دادك ديگان عقلي مصدر خليف او وجي قبح كلا كل مي مقالاد مقدشو اي حارونتا ودان كا سومالي ايا قيب كان نغون دونا وربحنتين waxaan aynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi tan iyo bishii 8aad 2023 waxa libin lama filaana gaaray huwanta magaalada Lascaano taasi oo aanay marnaba soo dhigan 8 bilood ee ugu dambeeyayna u xusul duubayeen inay la wareegaan fariisimadii duuleedka magaalada Lascaano oo ay xarunta gobolka soo iyadoo sidaa tahay 2023 bisha 8aad 2023 ayay gacanta ku dhigeen fariisimo aan wax iska horimaadi ka dhigin kuwaasi oo ciidanka Soomaaliland uu iskaga baxay iyadoo sababihiina ilaa iyo hadda baaris lagu hayo hase yeeshee xogo rasmi ah oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan inay adeegsanayeen cilmi feliga kaasi oo keenay ciidanku inuu jahwareero jabka soo gaaray ciidanka Soomaaliland kadib waxa ay libintaasi noqotay mid lama filaan ah waxana ay keentay saameyn fara badan oo ay ku yeelatay baraha bulshada iyo sidoo oo kale sheekooyinka Soomaalida ee suuqa sida weyn u galay huwanta magaalada Lascaanood ayaana waxa ay sheegeen inay la wareegeen wixii ay saanad haysatay Soomaaliland oo dhan sidoo oo kalena ciidankii waxna nolol ku qabteen intii kalena ay laayeen maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna si weyn ugu faanaya arrintaasi oo sheegay in saanadii Soomaaliland oo dhami isaga gacantisa ku jirto. Wararkaasi xaqiiqadooda oo ay warbaahinta xuquuqda Albaaris iyo dabagal ku sameysay ayaa dhamaantood noqday waxba kama jiraan. Ciidanka qalabka sida ee Soomaalilandna saanad military oo casri ah ayuu ku qalabaysnaa dhamaanteedna waxa ay taalaa fariisimada galbeedka soo. Kuwaasi oo ay hore u soo jiiteen markii horeba intii aan subaxnimadii hore laga soo bixin fariisimada waaweyn ee duuleedka magaalada Lascaano. 10 gaari oo ciladii soo food saartay ayaana huwanta waqtigan xaadirka ah gacantooda ku jira taasina waxa ku cadeynaya. Haddii ay saanad military oo tiro dhaaf la wareegeen waa ay soo bandhigi lahaayeen gudahoodana waxba kuma qarsoomaan. Oo waxa ay si weyn u isticmaalaan social media kaasi oo ay jecel yihiin wax kasta inay ku baahiyaan. Waxase taasi aynu ku dhaafaynaa maalmo guuldarro iyo jab weyn soo gaaray ayaa waxa ay sheegan jireen libi. Maadaama ay guulistareen siiyeenna wax kasta waa laga filan karaa huwanta magaalada Lascaano ee xarunta gobolka soo. Dhinaca kale la siyaasiga dabadmeerka ah ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ka huleelay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo uu markii hore ku sugnaa ayaa magaalada Muqdisho qorshayaashii uu tagay waxa koow ka ahaa la kulanka madaxda sare ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hase yeeshee arrintaasi ila wareediyada waxa ay sheegayaan inuu ku guuldareystay oo albaabka laga furay. Ra'iisul wasaare Xamse oo ka sii dhoofaya airport-ka ayaana uu halkaasi sawir kula soo galay. Qorshihii uu magaalada Muqdisho u tagay siyaasiga kani ayaana halkaasi ku soo afmeermay waxana ka suurto galay sawirka ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ka urinaya dani oo aanay isku wanaagsanayn siyaasad ahaan ayaana waqtigan xaadirka ah u kala furay. Tagista magaalada Muqdisho ee Mustar Khaliif ayaa waxa ay muujinaysaa inuu maamul goboleedka Puntland ka taagan yahay. Waxana uu sheegay wareysi uu bixiyay inay qabsan lahaayeen ilaa iyo magaalada Burco hase yeeshee ciidanka uu isagu isortay. Warbaahinta xuquuqgal oo dabagal ku sameysay hadallada Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa waxa ay soo ogaatay inay waxba kama jiraan. Oo huwanta magaalada Lascaano maalintaasi ay ku mashquulsanaayeen fariisimadii ay ciidanku iskaga bixiyay.